السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى ثم ما بعد ماشي ومدو وحب الله ما أركبه ودتك الله الله إن لا أركب في عن لكن كل إذنك أركب مولاني waxaan jeclahay inaan kelmado yar oo kooban aan halkan waxa weeye maanta ka soo jeediyo marka ugu horeysa ilaahi baa mahadle subhanahu wa ta'ala lillahi alhamdu min qablu wa min ba'd marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa maamulka skoolka focus boardka iyo dhamaan waxa weeyahan maamulka qaybihiisa waxa weeye kala duwan oo soo agaasimay xafladan waxaan kaloo u mahadcelinaynaa waalidiinta sharafta leh oo iyaguna ka qayb qaatay xafladan iyo abaabulkeeda soona camiray meesha waxaa kaloo nu mahadcelinaynaa caruurta iyo dhallinyarada waxa weeyahan waqtigaas dheer wax soo baranayay maalin kastana waxa weeye soo kalahay intaas kadib kelmadda aan rabo inaan jeediyo waxay ku saabsan tahay qiimaha ay leedahay waxbarashadu marka aan rabno inaan ka hadalo qiimaha ay waxbarashadu leedahay shayga waxaa la fiiriyaa waxa uu ku saabsan yahay cilmiga waa sifo min sifaat illaahi tabaaraka wa tacaala ilaahi tabaaraka wa tacaala sifada uu leeyahay waa dhinac kale haddaan ka fiirino waa magac ka mida magacyada ilaahay subxaanahu wa tacaala caliim taasaa waxay ugu filan tahay cilmiga sharaf marba haddii ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan iska lahaa magiciisa uu caliim uu yahay halkaasa waxaad ka garanaysaa qiimaha uu leeyahay cilmigu sidaa darteed ayaa nin shaacira ama gabaya ayaa waxa uu yidhi malfakhru ilaa liahli lcilmi innahumu liman istahdaa cala alhuda adillaau fakhri iyo faan waxaa iska leh dadka waxa weeyahan cilmiga leh ayaa inay faanaan waxa weeye hadday cidiuun faanaysa macnaha maxaa yeelay dadka ayaa waxay tusaan waddada wanaagsan oo dadka ibni aadamka ah ay ku badbaadahayaan aakhari iyo adduunba sidaa darteed cilmi marka aan rabno inaan qeexno ama marka aan rabno inaan tilmaano waxaa la yidhaahdaa alcilmu huwa idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaasima cilmi waxaa la yidhaahdaa inaad shayga exactly sida uu yahay aada u fahamsan tahay taasaa cilmi la yidhaahdaa exactly shaygu sida uu yahay inaad u fahamsan tahay nin culimada ka mid a ayaa waxa uu yidhi dadku ibni aadamka oo adduunka jooga afar bay ka kooban yihiin khaliil ibnu axmed alfaraahiidi la odhan jiray wuxuu yidhi nin ama shaksi waa rajulun yadrii wa yadrii annahu yadrii nin waa nin waxbartay oo is-og inuu waxbartay ninkaasaga fadaalika caalimun fatacallamuu minhu ninkaasi waa ruux waxbartay wax ka barta ayuu yidhi ninna waxa uu yidhi waa rajul laa yadrii waxba ma yaqaano laakinahu yadrii annahu laa yadrii wuu is-og yahay inuusan waxba aqoonin waa ruux aan cilmi badan lahayn laakiin is-og inuusan waxba aqoonin kaasina waa daalibu cilmi eh fastarshiduuhu hanuuniya oo waxbara ayuu yidhi nin saddexaad baa jira waa rajulun yadrii walaa yadrii annahu yadrii waa ruux waxbartay laakiin aan is aqoonin ama aan is ogeynba inuu wax yaqaano waad aragteen dadka qaarkood ayagoo cilmi leh ayayna cilmigii waxaa weeye gudbinaynin kaasina wuxuu yidhi waa naa'im waa nin jiifa fastayqiduu baraarujiya oo waxaad tidhaahdaan war waxbaad baratay dadka wixii aad baratay bar oo gaarsii mid afraad baa jira waana midka ugu xun waana midka dadka in badan oo ka mid a waxaa weeyahan ay ku sifaysan yihiin waa rajulun laa yadrii walaa yadrii annahu laa yadrii waa ruuxaan waxba aqoonin haddana aan is-ogeyn inuusan waxba aqoonin waa mushkilada dhan waxaa weeye meesha ay ka timaado magaaladaas columbus wuxuu u yaqaanaa cincinnati lagama dhaadhicin karo waxaa weye magaaladani waa columbus oo waxaa culimmadu ay u yaqaanaan jahli murakab ah weye arkala
sidaa darteed ayaa waxaan u baahannahay in aynu garanno qiimaha waxa weeye cilmigu uu leeyahay. Tusaalayaal yar haddaan soo qaadanno, ama qur-aankeennu waxa weeye tusaalayaal uu ka bixiyay, haddaynu soo qaadanno cilmiga ahmiyadiisa iyo qiimihiisa, waxaynu tusinayaa inay ambiyada ilaahay ka magangeli jireen jahliga waxa la yidhaahdo. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين أنبياء إلهي باوحي إلهي كما انقلي ترين إن يحوي أي كبيران كوا وحويهن جاهلين تاه جهلك مركا محاك سور تيضا أبسيد كيسا وعلم قوي قيمها أوليه بل إلهي تبارك وتعالى وحكو عذيي أنبياء ديسا نبي الله نوح مركي qoladii loo soo diray la halaagahay ayuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku calaacalay oo wuxuu yiri ilaahayow wiilkaygii ama ehelkaygii qayb ka mid ah ayaa dadka la halaagayo ku jira. Ilaahayna tabaaraka wa ta'ala wuxuu u sheegay wiilkaasi inuusan ehelkiisa ka mid ahayn, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi cilm inni a'iduka an takuna min aljaahiliin. Xalay nabiy illaahi nuuxow wiilkaasi ka mid maa caruurtaada wanaagsan, sidaa darteed ha ka mid noqonin kuwa jaahiliinta, ayaa lagu yidhi. jahliga iyo xumaanta uu leeyahay ayaa arrintaasi waxa weeye ku tusinaysaa. cilmigu waa asaasu sharaf, sharaf oo dhan meel ay ku timaado cilmiga ayay waxa weeye isugu timid. walidaalika nabiyullaahi aadam markii rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray, waxaan ognahay inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta u sujuuda uu ku yiri waxyaabaha lagu sharfay waxaa ka mid ah cilmiga. wacallama aadama alasmaa'a kullaha thumma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbiunii biasmaa'i haulaai in kuntum saadiqiin. cilmiga ayaa wuxuu gaadhsiiyey sharafkaas ilaa waxa weeyahan malaa'igtii ilaahay oo makhluuqaadkiisa ugu sharaf badnayd rabbi subxaanahu wa tacaala uu amray inay waxa weeye ay u sujuudaan. cilmigu waa aasaasu diin, diinteenna islaamka oo sharafta badan meesha laga soo galo cilmiga weeyahan. kalimatu tawxiidka waxaa ka horreeya cilmiga. nabi maxamed baa rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidambika walilmuminiin. rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay kelimatu tawxiid intaan lagu hadal ka hor inay u baahan yahay cilmi. cilmigu waa wixii ugu muhiimsanaa oo nebi maxamed loo soo dhiibay dadka inuu cilmiga baraayahay. rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wayuzakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim. ujeeddada dhan ee loo soo diray nebi maxamed waxay ahayd inuu dadka waxa weeyahan uu cilmiga bara, wax kale laysa ilaa, wax kale loomaba soo dirinba, inuu dadka diinta uu baro oo uu fahamsiiyo noloshoodu inay ku jirto waxa weeye diinta. cilmigu waxa weeye kelmaddii ugu horreysay oo ku soo degta nebi maxamed cilmi ayay ahayd. diinteennu diinu cilmi waay, waa diinu qiraa'a, waa diinu waxa weeyahan waxbarasho wey. iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, waa qoraalkii, waa cilmiga waxa weeye barashadiisi waxa ugu horreeya. bal waxa ugu weyn oo nebi maxamed ilaahay uu ku manaystay waa cilmiga. wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. shayga ugu weyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi maxamed uu ku manaystay waxa waa cilmiga iyo ambiyadii ka horreysayba, sidii waxa weeye nabiyullaahi daawuud, nabiyullaahi suleymaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala uga sheekay walaqad aatayna daawuuda wa suleymaana cilman waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kathiirin min cibaadihi almuminiin. in badan oo ka mid ah ilaahay wuxuu kaga fadilay dadka cilmiga ayuu kaga fadilay, bal insaanka oo dhan, basharka oo dhan, waxa looga fadilay xayawaanaadka iyo waxyaabaha kale waa cilmiga. arraxmaanu callama alqur'aan, callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. waxa ilaahay uu baray sida wax loo caddeeyo, sida waxa weeye wax loo sharxo, sida waxa weeye wax loo sheego. cilmigu marka waxa weeye ummad waxa ka dhiga qiimo u yeela ama quality u yeela waa cilmiga. ummaddan hadda aan la noolnahay iyo waddankan aan joogno Maraykan, waxa adduunka uga hormaray waa cilmiga. dadkii cilmiga lahaa oo dhan ayay waxa weeye soo urursadeen. ruuxu marka inuu garto cilmiga waxa weeye qiimihiisa. alcilmu mablaqa qawr min dirwata sharafi wa saaxibu alcilmi maxfuudun min atalafi ya saaxib alcilmi laa tudanisuu bilmubiqaati fama lilcilmi min khalaf. ninkii shaacirka waa kii lahaa. cilmigu waxa uu gaadhsiiyaa ummadda, wuxuu gaadhsiiyaa meel sare ayuu gaadhsiiyaa. alcilmu
waxa yaani cilmiga marka aad fiiriso waxa uu dadka waxa weey u gaarsiya meel aad iyo aad u sareysa adu hadaan hoos u soo dhigin cilmigu hoos ku dhigmahayo al ilmu yarfa baytan la imada lahu wal jahl yahdimu bayt al izz wa sharaf ninka shaacirka wakiilaha cilmigu wuxuu dhisaa bulsho ayuu dhisaa jahliguna wuxuu baabiyaa ummad ayuu waxa weey u baabiyaa oo ibar u ka dhigaa wadankeena maxaa baabiyay dadkeena maxaa baabiyay jahli ayaa baabiyay wafil jahli mawtun li ahlihi qabla al mawti mawtun li ahlihi wa ajsaduhum duna al quburi qubur ruuhu markuu jahil yahay naftiisu ku qamaaraya ummadiisu ku qamaaraya wax walba cagta ayuu marinaya ruux markuu jahil yahay waxa la yiri waxa ugu horeeya oo uu dilo naftiisa waay tusaale hadaan la siiyo nin baa waxa uu dilay 99 nafood buu dilay nin buu u yimid jaahil ah oo aan diinta aqoonin markaas wuxuu ku yiri waxaan dilay 99 ruuxe niyo wax tooba ma leh markaas wuxuu ku yiri wax tooba ma leh asagina 100 booga dhigay ninka waxa la yiri naftiisi wuxuu ku waayay jahligiisa maxaa yeelay hadii uu cilmi lahaan lahaa wuxuu garan lahaa ninkaasi inay toobad u furantahay nin kale oo cilmi la u tagay wuxuu ku yiri toobad way ku furantahay ninkaasi muxuu ku qamaaray marka naftiisi haddaad marka jaahil tahay waxa ugu horeeya oo aad ku qamaarayso naftaada weeyahan sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaasho ilmahaagana kula dadaasho cilmiga barashadiisu waqti bay u baahan tahay dadaal dheeraaday u baahan tahay sabir bay u baahan tahay arrimo waxaa jira dhowr ah oo ruuxu markuu wax baranayo qasab ay tahay akhii lan tanaala alcilma illa bisitta saunbiika can tafsiiliha bibayaani dakaa'un wa xirsun waftiqaarun wa bulqatun wa suxbatu ustaadin wa duulu zamaani lix arrimood buu sheegay sheekhaasi oo lagama maarmaan u ah ruuxu markuu wax baranayo ka waxaa ka ah dakaa baa ka ah ruuxu markuu waxa wax baranayo inuu smart yah waay ruuxu maskaxdiisu ay shaqaynayso waa inuu yahay intaa keliya kuuma fila ijtihaadna waa inaad ku darsato intaa keliya kuuma fila waa in aad baahi waxa weeye inaad cilmiga u baahan tahay aad muujiso inaad cilmiga u baahan tahay inaad muujiso weeyaan intaa keliya kuuma fila qurba waa inaad u gasho waa inaad dadka ka dhexbaxdo adigoo maanta oo dhan waxa weeyahan busy ku ah social media adigoo busy ku ah fadhi ku dirir adigoo busy ku ah maala yacni waxba ma baran kartid intaa keliya kuuma fila waa inaad mucallin wax ku bara aad haysato intaas keliya ma waqti dheer inaad geliso waay suxbatu ustaad iyo tuulu zamaan waqti dheer laba maalmood intaad wax soo xarxariiqato caalim kuma noqon kartid cilmigu marka waxa weeye qiimahaasuu leeyahay shayga qiimaha uu leeyahay ayaa loo baahan yahay ruux marka waxa weeye inuu siiyo waalidiintu waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan qiimaha ay waxbarashadu ay leedahay oo ay kula dadaalaan caruurtooda inay waxa weeye waxbartaan waqtiga aad geliso ayuunbay noqonaysaa waxa ilmahaagu waxa weeye uu kuu soo saaro haddaad iska soo dirta ilmahaaga oo aadan haba yaraatee dib u fiirinin wuxuu keeni karaa waad garan kartaa haddii aad ilmahaaga waxa weeye gacan ku siiso oo macalimiintii iyo adiga iyo waxa weeye asagu aad wada shaqaysaan ilmahaagu meesha uu gaari karo waad garanaysaa sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay in aan garanno dadka cilmiga leh iyo dadka jahliga waxa weeyahan raalliga ku noqday farqiga u dhexeeya qul hal yastawi alladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun ma siman yihiin dadka waxbartay iyo dadkan waxbaran aan waxba baran maya ma sinna afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma innamaa yatadakkaru ulalbaab ruux indhala iyo ruux indhaqaba ma isku mid baa ruuxa waxbartay iyo ruuxa aan waxba baranin farqigooda waxa weeye kaas weeyaan cilmiga barashadiisa iyo waxa weeyahan inuu ruuxu uu cilmiga uu waqti geliyo yaxna waxa weeye waxay keenaysaa in ay soo baxaan mujtamac waxa weeye qiimo leh sidaa darteed caruurtu inta yararka yihiin in lagula dadaalo waxbarashada waman faatahu tacliimu waqta shabaabi fakabbir calayhi arbacan liwafaati ruux intuu yar yahay hadduu soo baranin mar hadduu weynaado waxba ma baran karo inta uu yar yahay inaad wax barataan aad yar rakti inaad wax barataan waalidkuna waxa weeye uu kula dadaalo masalada muhiimka waxa weeye taas weeyaan oo loo baahan yahay inaan kulligeen waxa weeye aan ka wada shaqayno oo bulshadeenna waxa weeye aan ka wada wacyigelino oo ayn dhinac walba waxa weeye aynu ka fiirino waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa allah tabaaraka wa tacaala waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo waalidiinta iyo ardada intaba jazaakum allah khayr wa baraka allah fiikum assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu